walaalkay dabcan najib oo ah taageero weyn oo galmudug najib solo niyo waa dhawahay soo feysana saaxiibkayga aqaaliga waa dhawahay ee maanta garoonka imaaday shaqooyin iyo hoola ah lahaa xitaa maamulkii dadka isla shaqeynayeen oo soo fasaxay wax kale uma imaano galmudug madaxeeda oo imaaday ee sababtoo ah najib waa macalin galmudug soo taageeri kara macalinka joyce wuu leeyahay waliba nin caan ah ha hadana caan ah gobolka ka imaadana wuu taageeri kara oo gobolka ka imaada xuduntaada ku duuganta inaa taageerta ceeb maahan marka waxa ceeba inaa wixii qabyaaladeyso oo qabiil ku taageerto waa macquul galmudug hadda anoo sanadka wato ku qanacsan sanadka kala ina koox kala wataa macquula oo aan ku qanco mar galmudug taageero galmudug ahay galato badineena insha Allah waxaana waxa rajaynayaa ilaahay xaqiisa ka rajaynayaa oo hubaal iyo kalsooni intaba ay ku jirta ah ayaan dhawaato waxaad wacad ku martay in galmudug koobkan ay qaadayso sax hadalkaas mar kale ku celi iyadoo dhinacaaga uu taagan yahay taageero gobolka banaadir ee walaalkii waa salaamay baraadinkii soo dhawow in wax la sala taageero oo kala aragti la noqdo waa caadi ani galmud waa taageersan asna badaalintu taageersan saaxiibka cadhaa waa soo dadaashay tigida soo jarata waa imaatay ciyaartu waa fiirsatay kow galatu guldaraadada ku bax koobka ku saaray goobkan qorqor loo wadaa dhusmareeba laga dejina cadaadaa la geyna xardheera la geyna meela loo wadaa sanadkan waa jamaahirtiina iskale qorqor iskale marka hal mid ay dhahayaan galmud weefa aanan walaalayaalow anaga vanka ficilaa noo dheer anaga ficilaa la imaaneyna wax la yaqaana la imaaneyna maalo ruux adag diini goolo dhalina goolna uu caawinaa dhow sameeyay galabtan goolal badan ay ku sugeena galabtan insha Allah waxaana rag cariisanaanay oo kulan horaana la gaaday maanta mana la gaadi doono macalinka galmudugna waxa uu diraa baaq warniyo shaxda shaxda naga adkay baaquli boy hala soo tashanin baaquli boy shaxyo ku soo siinin baaquli boy yaani yusuf ku qaldin shax fadhiisa galabta la imaaw waayay markana taageere galmudug ay la taageen walaalkay markoo hore magacaaga ugu bilow magacayga Cabdinuur Maxamed waxa la dhahaa taageero banaadir ah afwan taageero banaadir ahay wulaadul caasima wax kulayta doqana dabiirka ma dhargtaa maqla jiray marka galmudug kulayta dabiirka ma dhargaan faan iyo maarayta meesha waxay ku hayaan iyo maanta dhan inay iska faanaan annaga hadda wulaadul caasima na waa isku kalsoonahay asaga wuxuu dhahaa hal nin aan ku tiirsanahay oo diini lahay laakiin 11 oo diini aan wataaniga oo aan mid kale ka sii daran yahay ninkan wuxuu yiri qorqor baa koobka loo geynayaa dhusamareeb qorqorna koobkan loo geymaa caasimadana ka dhex bixima koobkan sanadkii horena waa qaada kan anaa ku xigsanahay kan saddexaad soo socotana iga qorana qaadahay marka wax weyn maantaas aniga ma faanasiiso kala faanima waxaan wax iska cad waaye meel ay yaalin markay ku tasan wiilkan waxaan leeyahay tiis hore u soo qaato u dhididka iska tiraa dhow usag aad oo maasantahay Cabdinuur ayuu kaas ahaa oo taageera galmudug iyo najiib